way dhigay xasuus wal iswarsade yihiin moodiyani rumawtay hagiigdiya hanin daahirtay ida ad quraanka kariimka ee al xigma bay dhawii kooyti han farkan adduunya naaska hadaaya hoosko leher gelaw ii haluulo lukumoolow haa tawlayaha intii aad habaal hakii hordirabna hadalkii ilaahay ii xigmadii rasuulkeen dhagaaga aan garaahay kihirina walaal idaacadda qur-aanka kariimka ee alxigma baydhowa idaacaddu shaqadiye way buwaha udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana hortilankii rabbigay raxmaan ee kheer inhibooyow diinta ka hanuuniyey how are you ii hadalma enelaan ee siyaasili kaherdimawba idaacadda alxigma hooliyama ee rili ilaahay lu weelo hariirkii islaamka la qaado hadalkii ilaahay ii sunnadii rasuulkan la ka hariirsanaado horniliiska baro nin horseedase ka hirinaanin walaaliyaalow idaacadda qur-aanka kariimka ee alxigma bay dhowa adduunyuhumay horey ma ahe dadaha baabayaase xasuusnaaneen aakhare hamiilankii alideesii hiraab ay kii saabtinay hiraablankii alideesii hamiil ay kii saabtinay hadiiskii rasuulkeenahay keerkii ii hanuunka ka dalaalneen ka hirinaaneen idaacadda qur-aanka kariimka ee alxigma baydhowo idaacadda qur-aanka kariimka ee alxigma baydhowa waybaa ku bahaayana oo isinku dhugunsudu kortaana akhriyowka qur-aanka kariimka tafsiirka axaadiista siirada nabigaana sal allahu calayhi wasalam fiqiga naxwaga muxaadarooyinka diiniga barnaamijyo bulshada midnimada ii wanaagga sida ilaahayba nin sheegi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu walbarashada caafimaadka ii weliba dhiirigeliyowka masaajide madaariista iskoole jaamacado ii walaagii lamid ah ee bulshoy ku faa'iidoysineen idaacadda qur-aanka kariimka ee alxikma bay dhowa walaagi faahfaahine way baa ku helaseheen kooro lambar soo sal eh koorti koowaad eberli hal sagaal tomoni lama todobaatii todoba siyeetigii siyeed ama koorti kale eberli hal todoba tomon konton ii shan konton ii todoba iritii faylahaantu idaacadda alxikma istiraadadii islaamku idaacadda alxigma ilmagii aftiinshayu idaacadda alxigma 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 idaacadda alxigma idaacadda alxigma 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 alxigma